أجاسمها وأحبر شذا إنك الله ما جعابي أو عبد الفتاح برل الليل هاي وحنا الله شاقي أو إنك أرك أخرس النبي كيسة إنه ده هاي إنك سوى وعوي هاي جبر ده سنا ويد ما تاي جاس بان الدلي ورأسك دكتور ميا ما باري ذالن ما أنت هذا اللي أقواه عدالة ربنا عدالة ربنا magaalada muqdisho waxa maanta kulan cadaalada loogu raadinayay allah u naxariistay marxuumad caasho abuukar ibraahin ku yeeshay ehelada iyo wax garadka marxuumada oo dhawaan lagu dilay dalka masar allah u naxariistay marxuumad caasho ayaa inta aan la dilin waxay ka mid ahayd ardayda wax ka barata dalka masar balse dhawaan ayaa lagu dilay magaalada qaahira ee dalkaasi dilkeeda ayaana abuuray hadal heen xoog leh oo ka dhalatay cida ka dambeysay ugu horeen nabadoon abdulle cadu nuur oo ah nabadoonka marxuumad caasho abuukar ibraahin ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta safaaradda soomaaliya ee dalka masar iyo madaxda dowladda soomaaliya inay doorkooda ka qaataan sidii ay cadaaladda u heli lahayd gabadhooda gabadhaas dhibaatada loo geystay oo la dilay aan ka xunahay waa dhibaato waxa maas ka dhacay wax fiican maaha amba waxbarashaa joogeysa xuna u hadalyo amba garab ha siiyo oo safaaraddayna meesha loo joogta oo soomaalida mitilaysa inay dubandaabiyeyso oo ninku sanaha ay sii daysay damaanad iyo wax lamida kula meeraysato waa qalad waxaana laga gelayaa qaladkaas ummadda soomaalida laga gelaa meel kasta ay joogto nin walba gabar waa la dhalatay waana dhaliyay waana la dhaqanyaa gabar ha lagu dheelo nin islaam hoo ashahaata oo soomaaliya amaba muslima ee qaada kara amba raba ma jiro agaasimahan waxbarashada iyo wax la tilmaamayo waa xaq darro waxa uusu tilmaamana wax fiican oo meel haysta maaha laakiin nin kastaa oo meel jooga nimaa ka wakiil oo mas-uuladiisa usoo saga isagu waa isaga dheeliya adiga taadayo ku dheeli ninka xukumow miriga marata gobolka banaadir ninka xukumow ninkan haddii la magacaabay haddau wax ku dheelo kanka weynaa uga raalliya waxaasaa la qaadaha dhanka kale qaar ka mid a ehelada iyo waxgaradka marxuumadda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dilka gabadhooda uu ka dambeeyo muwaadin kale oo soomaaliyeed kaas oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliiska dalka masar isagoo doonaya inuu baxsado balse waxa ay sheegeen in hadda mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya ay ka shaqaynayaan sidii aysan cadaalad u helin marxuumad caasho abuukar ibraahin halkan waxaan u taagannahay waxay tahay gabadhii walaasheenna ahayd doctoressa caaisha abuubakar oo run ahaantii fal aad iyo aad u falxun loo geystay in ay cadaalad hesho waxaan ka hadleyno waa cadaalad ma rabno inaan cid dulmino mana rabno inaan cid maxaayaad ku xadgudubno waxaan rabaa inaan hay-adaha cadaaladda ee garsoorka ee baaritaanka ku jira dowladda masar aan ka warsugno waxaan ehelka iyo dhammaan dadka soomaaliyeed ee saaxiibada iyo qaraabada iyo guud ahaan bahda waxbarashadaba aan ka codsanayaa in cadaaladda gabadhaas aan laga tanaasulin lagana warsugo warbaahinta aanaraahdee baaritaanka ee dowladda masar ku hayso kiiskaas aan ayadana uga dambeyno waxaan uga digayaa dadka magaca ku dhex leh bulshada ee baraha bulshada caanka ka ah ee saxaafaddu ay ka mid tahay oo qaar wariyaal ah oo caan ay ka mid yihiin oo dad mas-uuliyiin ah oo dowladda u shaqeeya ay ka mid yihiin inay ka waantoobaan in kiiskaas ay labaan oo ay bulshada ku jahawareeriyaan qof meyd ah oo marxuum ah oo ilaahay xaggiisa martana ay u gafaan oo waxyaaba aysan mutaysanin ay ka sheegaan waa laydin xisaabin doonaa dadka hortoodana waa laydinku xisaabin doonaa maalinta qiyaamana ilaahay waa idin xisaabin doonaa gabadheyni caasha sheekh abuukar ibraahin gardheere allah u naxariisto ahlujanno allaha ka dhigo dhibaatada ku dhacday ayaan cabasho ka nahay agaasimaha waxbarashada ninka loo magacaabay oo cabdifataax barle leeyahay waxaa naloo sheegay oon ka arag akhrisana beydkiisa inuu dhahay ninkaasu wuu caawi hayay gabadhaasuna way dhimatay gaas baana dilay war asagu dhaktar miyaa ma baariyey daalinimo inteeda la eg waaye inta ay qusayso ayaan u cabahaynaa waxaana sugaynaa gabadheenna cadaaladii sidii ay ku heli laheeday annagu mana ikhtilaafsanin in qadartu ay jirto
وبالقدر خير وشر من الله تعالى وان اغنه لكن ظلم قاسان ديدنه حان ربنا سيدا اوغو دكتك دبادن له دولة مصر ودولة انوالالنه دادك اي سفارده حقي سهيسو ايادا لفت هذين اسكفير سوا لوباهن هاي عدالة الله ربا ادون كورنن ان عدالة لقصو دبالة الربا مركا هل اسكفيريو gabadhi dibanaha ahaydi ehelki anagoo ah oo dibana ah gabadhi een wali lama doogin een dhacana laga qaaday damaanad ayaa lagu diyay taas safaaradda shaqadeeda ma ahayn een waxaan cabash ka ugu cabanaynaa wasiirka arrimaha dibadda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya raisul wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka iyo inta ay qusayso waxaan kaloo cabash ka nahay een agaasimaha waxbarashada gobolka banaadir adfitaax bare oo beejkiisa ku soo qoray gabadha in uu wiilkaas qabay een uuna caawinayay uuna dilin sidaas darteed xil ayuu wuxuu ku hayaa gobolka banaadir duqa magaalada iyo ku xigeenadiisa ma waxay u doorteen in uu shaqadiisa ku mashquulo mise dibana gabar ah la kufsaday la dilay in xaqeeda uu duudsiyo ayuu beejkiisa ku soo qoray taasna mid aan ka filayna maaha gobolka banaadir dacwana waxaan ka nahay adfitaax bare Marian maxaa rabta haye waa bilaabta ma diyaar baa raashinka maba karin macbuudko maxaad ka wadaa maba lay jecle ee fasir مربتدنو اوه هدان كفهمي مروه فتيله سنتر ورومينت الريادهن كوما غران مروه وحارونتا كليا اي كدبين كارت الريادهن افكاغا عانق بو لغو قبي